oo aha maanta martishaha xaflada sanad buu ka bixiyey, sanadka dambena uu ballan qaaday inuu ka bixi doono. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad buuna ugu mahadsan yahay. Ardayad kale oo ardaydaas ka mida jaamacadda dhigatan waxaa kuwa ka bixiya lacagta walaal muxsin ah oo ka kaalmeeyey. Markaasku wuxuu leeyahay qayb lagu barto farsamada gacanta, gaar ahaan harqaanka. Farsamadaas waxaa ka kaalmeeyey inay helaan harqaamahaas, hooyooyinka wax lagu baraa, sidoo kale mudane aadan barre ducaale oon aad iyo aad aan uga mahadcelinayno. Waxqabadka markaaska haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid ah tababaro uu qabto macalimiinta iyo macalimiintiisa isaga markaaska dhiga iyo macalimiinta maraakiista magaalada Garissa isku yaala. Wuxuu kaloo tababaro u qabtaa hooyooyinka dhigta markaaska iyo gabdhaha meesha dhigta hooyooyinkood, waalidiinta ay caruurtooda dhigtaan, iyadoo laga tababaro qaabkay caruurta u tarbeynayaan, iimaankooda qaabkay u dhisayaan, iyo sida ay uga qayb qaadanayaan dacwada socota. Waxaa sidoo kale markaaska uu tababar siiya gabdhaha inamada ah ee wax ka barta markaaska Xabsa Bintu Siriin. Waxaa kale uu markaaska ka shaqeeyaa in aroosyada si sharciyan loo dhigo, aroosyada ka dhaca magaalada Garissa inay si sharciga waafaqsan loo dhigo, sida inay gabdhaha ayaga gawaari ay wataan ay gabdhaha ku gelbiyaan, oo meeshaas habeenkaas wax nin oo ajnabiha uusan soo dhexgelin, xilli munaasab ah oo amin fiican ahana ay gelbiyaan, oo ay ka ay meesha ka saareen aroosyadii la gelbin jiray 6 saacoo habeennimo iyo 5 saacoo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah qabadka markaaska inuu sameeyo iftaar bisha Ramadaan, udxiyuu ka qayb qaataa. Waxaa jira arday markaaska ka mid ah oo gooni u qabanqaabisa oo bil walba soo booqda isbitaalka weyn bukaanka jiifa, masaakiintana wax ku geeya. Maamadii dheedeeda sheekh aadan bari ducaalooyis isbixinta ugu dhulka xisimo noo dhisay taa maamada ugu magac bixineed. Ilaah u naxariisto iyo ilaah gaarsiyo sadaqadaas haysana. Intaa kadib alxamdulilah ana waxaan ahaa ardayda ugu bilaabay oo maanta Khadiija ugu bilaabay oo 12 sano taas u akhristeen. Kadibna maamo kor noqotay meesha dhexdeeda. Kadib gabdhihii dacwada u istaageen ayaan maantayaan maanta si badan kunaan ku darsano. Alxamdulilah ilaahay maanta wuxuu na siiyey nimcooyin fara badan oo isaga taallo. Oo intaa kadib waxaan ku maaday inaan aqare culimadaani waxaan soo bartay shuyuuqdii macalimiintii oo raggii ku barbakoomaayeen ilaa akhar siiyey miisaan xasaraadida u kordhiyo. Waxaan kaloo ku maadinaynaa sheekh ila abdu dacwa ilaa akhara siiyo isagana in badan maad juhuud baan kusoo bixiyey inay haweenkan ku manzilada maanta ay joogaan ilaa ugu gaarsiiyey oo sabab soo boqadiya. Waxaan idoosayna isaga aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa walaalkaanaga madax ah garab qara noo eeg diinta ilaahay ku sharfay asagana maartay sheekh oo dhiga aad bari ducaale ilaahay magaciisa kor u qaado suu diinta oo kor qaado. Intaa kadib anaga waxaan ahayn koonfurta gaars maartay ka dacwada kawado dadka markay maartay 4 tijaada fiiriyo anaga koonfur baan ku aadeenaya xagga buliftii. Alxamdulilah waqti badan baan hoos baan kasoo bilaawnay oo 2 qolan karaysanay oo aan u bilaawnay haweenka waqti wax kasaayeen oon qor usii wadnay iyo maad kuwa markasay nu gacan qabanay. Wallaahi markii maanta aan bilaabaynay maanu mareynay meesha maanta aan joognay Garissa, laakiin alxamdulilah ilaah waxaan ka rajaynaya in horta maanta noo dhamaystiro nimcooyin si adduunya aakharana maartay midaasiyo. Garistan ku aminayay murda uga raabay Garistan ku aminayay murda uga raabay iyaka naftayda yalu aadi hoyi aqida yalu aadi walaahi farxad kan sirtiya axmar adiga
garistan ku haminaye hurde ugaraye iyi ka anaftayda ya lobadigo hoygi aqida da ya lobadigo himira di apon ta ya lobadigo hapi giyo allah yo ka yo kenareki Ogyan wa anala yo keno han kusere chogo Haga chiye Allah yo nasi warayna no aga Halkiyan kefilana ye rabo anu kumogo bin Ani gana hanke yi rabo osegi Ani gana hanke yi rabo osegi Gebde nte iyade kinto fidina ya Eduru stabidina ye inte hine vidkote Dumerken uhili ye daman duhi ye dokote Dumerken uhili ye daman duhi ye dokote Dembi goza da Allah yuku da'wana hagi Dere chana Allah usara uqadwan darbana yayi Anna gana kubhi tabasu di dahi nabi Anna gana kubhi tabasu di dahi nabi Uli madan ila ahno tiri haqan muddayri Uli madan ila ahno tiri haqan muddayri Endi vatan o turi dinte nefsiye Dembi goza da falaha yuvan dalbana yagi Nebedi guteyr Allah yudeyim batayi Derbi adag Allah yukayin uledüme Derbi adag Allah yukayin uledüme Dugaga kuduna mero bidhaadu samiye Aynu wada dada lo pulshoy isku Aynu wada dada lo pulshoy Aynu wada dada lo himitni mo anku wada Aynu wada dada lo mitni mo anku wada duna